boqor faysal ciismaan barago maalintii shalay to telefishinka star kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa xukuumadda soomaaliland ku eedeeyay inay ka gaabisay wax ka qabashada shaqaaqadii ka dhacday deegaanka ceeryaan ee ka tirsan gobolkaasi sanaag sidoo kale boqorku wuxuu sheegay in wixii halkaasi ka dhacay iyagu dusha saaranayaan mas-uuliyaddeedana qaadanayaan isagoo raalligelinna ka bixiyey boqorku hadalkiisa wuu sii watay waxaanu sheegay shaqaaqada ka dhacday deegaanka ceeryaan ee gobolkaasi sanaag inaanay wax shaqaa isku lahayn arrinta ka taagan ceelaf weyne gobolkaasi sanaag isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi waxaan cod dheer ku maqashiinayaa af soomaaliga ku hadasha oo ugu baaqayaa nabad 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 maxaa yeelay dadka islaaya ma aha guulaystayaal iyo laga guulaystayaal ee dhammaantood waa ma guulaystayaal if iyo aakhira seega si aynaan haddaba ifka iyo aakhira u seegin una noqon ma guulaystayaal dhammaan dadka af soomaaliga ku hadla waxaan ugu baaqayaa nabad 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 qodobka labaad qadiyadda ceeryaan ka dhacday ee dilka ah ee saddexdanna ku dhimatay tiradada dhowrka qofna ay ku dhaawacmeen ceebteeda iyo waxa ay leedahay aan lagaa bilownay cidnala wadaagtaa ma jirto ma dafirayno ma beendhaaranayno ma qarinayno waxaggayaga ayay bilowgeedu ka timid waxaana sii fid cid walba oo arrintaasi dhibteedu ay gaadhay gaar ahaan qoyska ehelka iyo gacalka iyo tolka iyo deriska iyo xigaalka aanu nahay dhibtaa gaadhay aan u geysanay waa ka tacsiyadaynaynaa waxay leedahayna waa ka xaalmarinaynaa meel laga istaago qadiyad halka ugu wanaagsanna waa ka istaagaynaa waxaana caddaynayaa inaanay qadiyadaasi ceelaf weyn iyo darar weyn arrimaha ka jira aanay lug saamayn xidhiidh iyo wax arrina la lahayn ee ay tahay qadiyad iskeed u dhacday oo iskeed u taagan waxaan kaloo ku cambaaraynayaa qadiyadda halkaa ka dhacday xukuumadda oo fududaysay qadiyaddaasi inay dhacdo maxaa yeelay marka labada reerreerka iyagu uu magaalada ka maqnaa reerka kalena uu ku haray dhibaato dhacday awgeed xukuumaddu waxay kari kari weyday inay shan askari calal aqal u dirta oo dhegadhegeeya oo dhug yeesha dhaqdhaqaaqyada halkaa ka soo socda oo warbixin bixiya xukuumaddu waa ku ceebaysan tahay annaguna waa ku ceebaysan lahay annagaana bilownay aad iyo aad baanna uga xunnahay asal iyo isir waxaan u lahayn weligaya samaynana may ahayn maxaa yeelay iyadoo nabadayn loo fadhiyo oo ummad badani fadhido in arrintu halka ay ka dhacdo aad baanu uga xumaanay waana idinka tacsiyadeenna waxaan leenahay xigaalow darisow tolow soo arrinkaa waa soo dhoweynaynaa waa ka garaabaynaa waxay leedahay diyaar baanu u nahay dhulka dhiga noo samra nacafiya noo tanaasila arrinta aan ka wada hadallo soo dhowaada waydin soo dhoweynaynaa xumaantaana waydinka dhaahinaynaa ilaahay waxaan uga baryaa dadka ehelkoodi iyo qaraabadoodi ay ka dhintay ilahay inuu ka ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo dhammaanteenna samir iyo iimaan naga siiyo kuwa dhaawacana ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u boogadhayo ay deg deg u caafimaadaan ma dafirayno waa ku celinayaa ma qarinayno ma dafirayno kama beendhaarayno arrinta annagaa samaynay annagaana bilownay waana ka xunnay ceeb caadadeedana may ahayno waa arrin naga dhacday maanta waxaan leenahay noo dulqaato oo noo samra ta labaad waxaan tacsiyadaynayaa inantii yarayd ee dhimatay qoyskii aabbihii iyo hooyadii iyo qaraabadii ay ka dhimatay waxaan leeyahay samir iyo iimaan ilaahay idinka siiyo marka hore waa ka xunnahay waana idinka tacsiyadaynaa waxaan leeyahay waxba yaan la qarin wax kasta oo la qariyo waxaa ka wanaagsan in la caddeeyo xaqa oo lagu dhawaaqo war aynu islaam xaadhanno runta ha la sheego wax walba sidayina loo sheego guddida nabadayntae halkaa joogta waanu uga mahadnaqaynaa sida ay waxu waddo waanu ugu ducaynaynaa ilaahay inuu la qabto dhammaan ergooyinka halkaa jooga ee xidhayaashaana waxaan leeyahay wanaagga ah waddaan ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro waxaan kaga tegayaa hadalka qoladaa basambuur waxaan leeyahay xumaanta aanu maanta samaynay ka raalli ahaada ka raalli waa ka xunnahay waa ku ceebaysannahay laakiin waxaanu diyaar u nahay inay waxay leedahay aynu dhigno in halka ugu wanaagsan ee reer arrin ka istaago aanu ka istaagno caadada iyadana may ahayna maanta waa arrin ugu oo nagu dhacday ee noo dulqaato oo noo samra oo maantana maqla oo tolow oo darisow waan maanta waxaanu leenahay noo dulqaato oo na samra oo noo samra oo noo dulqaato oo arrinka dhulka soo dhigo oo soo dhoweeyo iyadaan cidnayna dhex gelin aynu gogosha isugu nimaado arrinkeenna dhammaysanno ilaahay nabadgelyada ha noo islaaxiyo ilaahay dadka ha dalka ha noo islaaxiyo meel walba ilaahay nabad Cismaan Axmed Cismaan Star TV Hargeysa.